بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت حان أمد الصومالية بملك الصواي كنوليين عالم كدافين سكال الدوان دل كدغان ديسي وقبل ديسي كال الدوان مغالين كيسا دمان مغالي المغدشة عاصمة دائي كوكتاوي أمان وحان لايا هاي رمضان كريم وحان نوبلا ليس بشي رمضان وبل بركيسا وبل مضن إن آدي آد حسوس تعالى الله بديه دعاء الله بديه حرب الله وقلب ومهم أهم بلي لك سكو أن الله بلي إنه أمد المسلمين تبودان قارعان ونمت صلى الله عليه وسلم رمضان كريم مركر عن الله وحا أي بشان وطا فرصة بضن دور قضبان رمضان مركر إنه كسو قاتو دي واتي آد يوغا هذي بشان رمضان يدلك المسلمين تاوحي وطاي إنه كل نغضم الدونايو عن رب زدت كأن الحسوسية ولا لها صومالية من كستو أي جوغان وبشير رحمة الله اللي سكونا حريستو ومحاك وزدت كأن ولا عليه أن الصومالية كودة تبردرن كودة تاقدرن إن نقرب استاغنو أو عن لو يلاغنو وحا عن هاي سنو أفر كودة عن كفكرنو سحور توضة عن كفكرنو بره مرك اللي قارن عيدو عن كفكرنا دي اللي راه دروف هادت كأن هايستما تأدي أدي كومي ولا لها صومالية أو حايسته gacantooda ay wax ku jiraan. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo maanta maalintii fursaddii inay tahay walaalaha Soomaaliyeed wax lala wadaagi lahaa meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dalka Soomaaliya gudihiisa xilli kulul. Meelo badan ay abaar ka jiraan, meelo badan biyo la'aan ka jiraan, meelo badan kulayl badan uu ka jiraa la joogaa. Dadka Soomaaliyeed in naxariis muxuu ahaa ay isu muujiyaan, taas waa qodob. Qodobkan waxaan rabaa dalkeena waa garanaynaa duruufo gaar ah oo dhib badan oo adduunya inteeda kale aan kaga duwanaan ku jirna. Xilligan waa fursad. Fursad waxay u tahay inaan alla bariga badinno, ilaahay aan barinno, ducada barinno, ilaahay aan sujuuda aan ku barinno. Muraadaha gaarka oon leenahay dabcan ilaahay waa ka baryaynaa, laakiin aniga waxaan soo jeedinayaa inaan aad iyo aad u barinno baryaha alla aan ka baryayno dalkeenna iyo dadkeenna inuu ilaahay duruufaha gaarka ay haysto u ka qaado, amniga ilaahay u sugo, abaaraha ilaahay ka hayo, dowladnimo iyo dowlad cadaalada in ilaahay dalkan uu siiyo, iyo ummaddiisa inuu qalbigooda ilaahay soo duwo. Waatii aayadihi qur-aanka kariimka ay ahaayeen haddii aad wax ka samayso iskumaadan xiri karaheen qulubtooda, laakiin annagaa qulubtooda isugu ku xidhay. Ilaahay yiri ilaahay inuu qalbiyaasha waa kan isku xiro, waa isaga in ilaahay qalbiyada ummadda Soomaaliyeed isku xiro, ummad isku qalbi ah, nacaybka xiqdiga xaasidnimada ka maran oo ilaahay oo ka baneeyey inay noqdaan inaan baryahaas badinno, sujuudda ilaahay ku badinno, qiyaamka iyo intaba aan ku badinno ilaahay inaan barinno. Qofna kala dardaarma maayo baryada gaarka ilaahay uu baryaa, laakiin baryada guud ee ummadda ilaahay loo baryaa inaan badinno waaye waxaa muhiimka ah. Labadaas qodob oo ah ummadda inaan annaga isku naxariisanno, isu samafalno, isu daaweyno waa qodob. Qodobka labaadna inaan baryaha ilaahay barinno, in qulubteennu isu waxayo. Qodobka saddexaad waa codsi ummadda Soomaaliyeed aan soo jeedinaya, iyagana gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee caawa ay u bilanayso bisha Ramadaan. Waxaan ka codsanayaa ayaguna inay iscafiyaan, in ummadda Soomaaliyeed iscafiso, walaalkaa cafi, kii wax kaa tabanayana walaal cafis weydiiso, walaal uu cafidhe. Aniga ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, qof kasta Soomaali ah oo wax ka tabanay waan cafiyey, qof kasta Soomaali ah oo wax iga tabanaya waxaan codsanayaa inuu icafiyo fadliga bisha Ramadaan iyo ilaahay dartiis iyo ilaahay awgiis. Cafiskaas ummadaan ka dalbaya, aniguna waa cafinayaa, mas-uulaan ummadda usoo noqday. In badan wax badanaa muxuu ahay laga sheego aanan ahayn, wax badanaa muxuu ahay aanan mudnayn ayaa la yiri. Cafis saamax, qof aan wax u qabo iyo qof aan wax u baro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inay iscafiso, berrina ay ka fikirto mustaqbalka iyo waxa soo socda in laga fikiro, oo aan aad loogu mashquulin wixii shala dhacay. Wixii shala dhacay in lays cafiyo ma iloobi karno xanuunkii iyo wixii aan soo marnay iyo tabashooyinkii, laakiin waa cafi karnaa. Walaalkii aan wax ka tabanayn aan cafi karnaa, kii inuu wax naga tabanayo ama noo sheegay ama aan u malaynaynaan intaan u tagnaan dhihi karnaa walaalo, iyo cafi aan dhihi karnaa. Guud ahaan cafiskaas ummadda Soomaaliyeedna waa talab aan soo jeedinay, waa codsi aan qabo inaan iscafino dhammaanteen. Aad iyo aad ayaan muxuu arrintaas u xoojinaya. Mar kale, Ramadaan Kariim waa fursad aad iyo aad u weynaan leh dadka Soomaaliyeed. Ilaahay ha naga aqbalo soomka iyo qiyaamka iyo maxaan ku raadaa sahirka dhafarka dhammaan intaba ilaahay.
soomaaliya dhammaana ka aqbalo, ummadda muslimiinta ilaahay ka aqbalo ayaan leeyahay. Mar kale aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim.